مشروعي وي اسبدل ايميكا مركو ربيا لغا شقينيي دودو waxay ahayd markii hore meel biyo laga helo dibba u fikiray waxa yaraa inuu may biyihi iyo xoolahi iyo beerihi ma soo darno oo waxaas wada nimcaystana beerihiina balaadhan waxa la isku yiraahdo marka waxa la yiri barwaaqal yiraahdo marka gudida joogtada golaha guurtida Soomaaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Dr. Ahmed Aadan Guuxane gudida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland waxa halkaas warbixin kaga dhageysatay su'aalana ku waydiisay shaqadiisa ku saabsan wasiirka wasaaradda qorsheynta intaas ka dib wasiirka ayaa faahfaahiyay shaqada ay wasaaradiisu u hayso qaranka mudane wasiir halkan waxa fadhiya gudida joogtada ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo si shaqaysa inta golaha uu fasax yahay si ay warbixinta iyo wixii ay kala kulanto waxaan ku leeyahay xubnaha dawladda oo shaqeeya ama wasiirada madaxweynuhu magacaabay si ay warbixintii shaqadii qaranka ay u hayeen ay uga wareystaan waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo wixii qorsheysanba si ay golaweynaha markuu golaha yimaado ay warbixinta u siiyaan golaweynuhuna uu halkii lahayd u gaarsiiyo shirkadonkiisa iyo hawlihiisa wixii halka uu san u arkay marka midna wasiir aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa achievekan dastuuriga aad naga ogolaatay ku soo dhawow waxaanu xoogga saarnay marka himilada iyo higsiga xukuumadda Soomaaliland ay dhigatay ee ah 2030 la yiraahdo himilada ama higsiga 2030 oo ah in la gaaro dal horumarsan oo ka haqabtiran cuntada biyaha iyo nolosha inteeda kaleba sidaa awgeed waxaad arki doontaa mashruucaas qoraalkiisu dhan wuxuu saaran yahay kordhinta wax soo saarka biyaha biyahoo la qabto biyahoo la qodo aduu shaqadii biyaha nooc kasta ama dhaam ha la sameeyo ama mataqaana biyo la soo saaray ha noqoto ama ha noqoto mataqaana wax la yidhaahdo ceelashii oo la qodayo ama ha noqoto kaabar xoogga saarnay sidoo kale waxaan soo saarnay wax soo saarkii beeraha korintii xoolaha intaa baan saarnay marka hadafku wuxuu ahaa sida adduunyaduba ay tiraahdo cidda awoodda in ay mataqaana hesho raashinkeeda ama quudkeeda ayaa xukunta go'aankeeda laakiin marka lagu quudiyo qof go'aan lama tihin mashaaricdan hayna waxa ka mid ah mashruuc loo yaqaano markii hore loo jiray biyoole mashruuca biyoole la yidhaahdo waxayna siisay waddanka la yidhaahdo bangiga adduunka ay la siiyey mashruucaasi waxaa ka shaqeeyay 4 wasaaradood wasaaradda deegaanka wasaaradda biyaha wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xaalada xoolaha iyo kalluumeysiga sidaa awgeed waxaa wasaaradda xeerahan ugu soo wareegay iyadoo inay hoggaanka u qabato coordination-ka isku xirkii inay gacanta ku dhigto mashruuca biyoole waa mashruuc xoogga saaraya waxa la yidhaahdo wax soo saarka biyaha iyadoo looga faa'iideynayo bini'aadamka xoolaha iyo beeraha marka saddexdiisii baa la isku darayaa biyaha u baahnaa marka mashruuca biyoole la yidhaahdo wuu noo yimid innaga wuxuu soo gaaray dalka bishii anigu aan shaqada qabtay baan fasaxay alxamdulilah rabbil caalamiin 8 bilood iminka aan joogay si fiican oo qiimo leh ayuu u shaqeeyey marka waxaa dhacday mashruucaasi wuxuu la jaan qaadayey isla mashruucaas oo magaalada muqdisho laga furay 2019 marka afkartaas loo dib u dhacay dowlad baa socotay ahayd manihin dowlad goboleed hoos timaada soomaaliya saa awgeed haddana la tacaamulsa bangiga adduunkow waxaad ula tacaamuli karaysaan inaan noqonno anaguna awood gaara oo jirta oo la midta soomaaliya marka laba dowladood ahaan inaad noola tacaamushaan mooyaane dowlad goboleed ma aqbalayno taasi jiitan bay keentay akhiirankii culayskii la saaray dowladdu saartay way aqbaleen bangigii waxaanay noo soo joogsadeen oo yidhaahdeen waxaan aqbalaynaa kaad wadataan marka lacag 14 milyuun oo dollar ah ayay noo soo daayeen laakiin maadaama aanu juulay bilownay bishii 2aad ee sanadkuna February ahayd uu xidhmayay oo maada gabagabadiisa ku soo beegnay anagu 4 sano ee barbu soo dhisbay intaa yar baan ka soo gaarnay waxay noo soo daayeen lacag 2 milyuuna tii baanu ka shaqeynay badankoodu mashaariicda hordhaca gaadiidka wixii loo baahnaa
أبان قبلني مشروعي ويسبدل أيمكا مركو ربيا لقى شقيني ضد وحي أحد مركي هوري ميل بيا لقى حلو دب وفكر روحي لوني يوم بيه يحاله يبيريه ما شو درنو ووحس وذا نم عيستان بيريه نبلاردان محل سكول هذا مكا محل برواق عليه هذا مركا مكا مشروعي بيا كده برواق وبيحيا مكا برواق وحن أقولانلي استيلا تكي بشي لبعض بنسود ديني يدنا إمكا نوبل عمتي ولي كونترات كيدي يا أقولانشي هيسي إمكا ولي ما صحيحين وحلاقي أبا إنا ويجا جودي هيسا أنا صحيحنا صورة على كاسنا وبلام الدونا وأصلا كهرؤون ويانو عيال بدن بنو وشرا إن وحلاقي أبا إنا وسارة بيها كو كلفني إن نص وقرطون ليس دير وبي عيال ذلك وحلاقي قبل كرا وحكم إذا ها سدى إنه جوالا بريكا لابا بقول كيما وجويني إنه إنه كتشنو إن لابا بقول كيما ان لوغويو هورمرينتا قرنكا اول كيو هور waxa ugu jiri jiray 12 milyan baa ugu jiri jiray hormarinta miisaanada qaranka duruufahan doorashooyinka iyo dagaalada dhacay waxay keenay in labadii sano u dambeeyayba aanay wax badan banaanka soo dhicin oo de duruufa jira ogeyd ay xannibaan laakiin hadda waxa ka dambeeya labaatan kaasina aan ka dhigno lixdanka halkana 200 kiiba aan ku kordhino ashuurta qaranka oo idinku mataqaan soo ogaanday golaha baarlamaanka soo ogolaadaan iyo inaannu furno albaabka sakada ama diiwaanka sakada wixii ummadu ka qayb qaadanayso sidoo oo kale kaalmooyinka adduunyada horumarta ayna siiso inta aan isku habayno waxaan rajaynaynaa marka sanad kastaba iyada oo aan la taataaban in horumarin oo kaliya oo wax soo saarka beeraha wax soo saarka biyaha energyga iyo kooraanka ay ka mid tahay horumarinta infrastructure ee dariiqyada waxa la yiraahdo in dekedaha ay ka mid yihiin lacag 500 milyan aan u qorsheyno taas baanu abaabulkeedu ugu xoog badan leh aanu ku jirnaa dekedda aan waa naga dhisnay dekeddii wal markaa hal cilad baa ku soo korodhay cilad waxay noqotay dekeddii waa la dhisay waa run laakiin 28 kilometer oo dariiq ah oo leh buurtii daal laga dhaadhacay oo loo dhaadhacay ilaa meed oo ceer gaabo laga tagay ayaa hortaagin markaasi ay dekeddii u noqoto deked shaqeynaysa oo soo dalka dakhliga iyo hantida la geliyay ka soo saarta oo cashuuraadka dalka looga faa'iideeyo oo dalkii shaqo ka helaan waxaan ku khasbanahay inaan dariiqa dhisno dariiqa markii qaybtii ugu horeysayna isna waa la bilaabay 48 kilometer oo shaqadiisii baan bilownay waxaan rajaynaynaa inuu dhaqsi ha badal leh inuu isna hadii ilaahay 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 sanadka socda inuu dhamaado haduu kaasi dhamaado taasina deked labaad oo quwad leh oo kalumeysiga iyo wax soo saar dalka uu noqoto biyaha buuraba xogaa jiitan badan baa ku yar dhacay oo mashaariicdii baa xogaa qalabkii la soo iibinayay baa wax laga sakeeray inta badan Shiinahana waa dib u qasho intii koofku ku dhacayba khilaafaad waxa jiray xagga containerrada iyo oo containerkii $2,000 lagu soo kireen jiray 4,000 buu ayuu madaxa la galay marka wixii la soo qaadiyaba kharashkii baa isbedelay qiimihii baa isbedelay waqtigii baa isbedelay dib dhac markay ilaa iyo waxoogaa ku dhacay laakiin maalintii dhulkaan tagay buu waxaan tagay 4 cisho koor baan tagay shaqo si fiican buu socotay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط ما كلش بتحل مفرم $10 بعد كلش بنكرتها شن بعد كلش بنكرتها شن يتون بعد كلش بنكرتها لبعد تم بعد كلش بنكرتها